wasaaradda horumarinta caafimaadka waaxdeeda xanuunada ammaanka ayaa maanta soo qaban qaabisay shirka saddex biloodlaha ah ee u dhaxeeya waaxda ammaanka iyo gudida heer qaran ee caafimaadka maanka oo ka kooban afar wasiir oo kala ah wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta wasiirka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka xubno ka socday ganacsatada kala duwan ee qaadlayaasha iyo sidoo kale ururada maxalliga ah shirkani oo saaka ka qabsoomay hotel baraar ee magaalada Hargeysa oo saacado badan socday ayaa waxa la iskaga wareystay waxyaabihii u qabsoomay waaxda xanuunada ammaanka muddadii ay jirtay iyo sidoo kale saddexdii bilood ee la soo dhaafay ugu horeyn waxa halkaas ka hadlay agaasimaha waaxda xanuunka ammaanka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Dr. Yacquub iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Dr. Maxamed Cabdi وشركني عاديها صدقي بلاد المر يقول مجرين جديدة صندوق عفمات كمان كهر قرن كل حساب تمجرين واحدة عفمات كمان كا أو تكنيكال تيم كهوشان قبتها مركان ما تسمح لنا سود هذا runtii shirka ka horeeyay talooyin aad u fara badan ayaa la siiyay oo wax ku ola tiina waxa keentay anaguna wax badan ka bedelno habkayna oo boorkeenan shirkeena oo qabsanayno kala jindaha oo soo sameeyay waa hab ka duwan habkii hore oo habkii idinku aad uga taliseen waa habka u sameeysan marka la qabanayo boorarka ajendayaashiisa waxaan rajaynayaa inuu noo noqdo maxaan ku dhahdaa mid وقت بدن سينو جديدة مركنا نقول سيدك دعوسه برسنت كرينا وحياة مهم كه لعبة هي وحقبة كياجي يو وحكرة دبعته الجربة إن كدمنا دود إلى جرا يتروين كي عن جديد كسجيني كدمنا عن صحنتي وحيل عن صحناي أو حتى نقول عن صحيو هذا شرع تهاي هذا حول قبانية تهاي حتى دقالها محن كل هذاي كوارتر خدمة أما صدق برادنا خدمة هذا بلا مية هاي سنة كم وشركي وجوه رياء مسؤولين ماد لنا عبارك رنتي واحد مدون إن نكهل الله صدق لا بلاد نجت جي واحد ناقب صومي قرشها أي نلانا هاي كوارتر كسوس عدا إن نسجنا أي نسلا جنو وحكلو مهم إن إنه رنتي شركة كجانجو إنه كجا هذا الله حوله يرير وقاركود يتجنى إنما وحي عقبة ذا تاجن إنه إسلا تابنو أو مرك قاركود بورد كلاجا بعضه إنه قان كمدن بيسك جاران وحمو قتير رنتي أنتي وبلاب مشروع عليه ومشاريع إذا صدا حبصميدا والصعداء يدعو ليجي يدينا shirarka qorshaysan iyo waxqabadka iyo service-ka loo fidinayo dadka ammaanka ka xanuunsanaya runtii waxaynu ku guuleysannay inaynu gaadhno gobolada dalka oo dhan waxaynu abuurnay mashruuc fidinaya daawo iyo daryeel oo bixinaya adeega daawada iyo daryeelka ah ee ay u baahan yihiin dadka ammaanka ka xanuunsanaya runtii لحد قبل ذلك أما بجودهم بودن كأردن وحكيجرا حرمة داويند ولا جود داويد دكان وحي نصميني دسميال يا هسبيتالا نصميني ماله عن هرولهين وحي نهجاجنين وحكي قبرني وهسبيتالا دي خورة وسي جوكتا مرول بال rehabilitation يدريال لو سمية هسبيتالا دي خورة دمرك أن أديك عمتو وضد كحنون سنة يلا سيو أيجرا واحد جرا أديك وعي جنيد والصعداء أو يدنا واحد أيكون تي وضو أديك إذا صرنا هدي أن لا كوردينيت جرين ومحل يسكوي دين وحكوي من إياها بحسنان مكاشركين أن يكون تي وحميه مياي إن إنه واحدة يو سارد دبا كلا حساب تنو وحياله قبصومي إلا قبنيي وحي نقرش سنين وسيدو ديو قبصومي إيو وحي أي ندوني إنه inaynu balangareeyna ama aynu qorsheyna ee dambe inaynu go'aan kaga gaadhno iyadana aynu runtii ku ansixino. Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi. shirkii guddida maamusha waaxda dhimirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo saddex biloodla waxaan aynu maanta ku soo qaadnay qodobo aad iyo aad u muhiim ah aan ka duwanaa shirarkii hore aynu qabsan jiray waxaana aad ugu koobnaa boorka iyo waxyaabihii hor yiile ahayd inuu go'aamo iyo talooyin labadaba inuu ka gaadho waa koliba maanin walba waxba inoo soo kordhayo dee waxbaynu baranaynaa waxbaynu ku baranaynaa maanta aad baa loo naqdiyeeyo maxaan ku dhahday bilowgii loo naqdiyey laakiin waxa marag madoon ah waaxdu inay xoog iyo xoog u shaqaysay marka la eego waaxaha kale wasaaradda caafimaadka aad iyo aad bay shaqo aad u ballaaran bay muddo kooban ay ku qabatay qoraallada ay soo saartay iyo kuwa maanta draafka ku jira iyo kuwa saxiix uu dul taagan yahay aad iyo aad ayay u badan yihiin aad iyo aad baana ugu hambalyeynayaa waana dadaal weyn oo aad u ballaaran oo u adeegaya dadka maanta xiskooda aanu dhammayn inagu aynu nahay aawayda iyo dhakhaatiirta iyo gurmadka aynu nahay nidaamkii iyo siyaasadihii iyo xeerarkii lagu dhaqi lahaa lagu wadi lahaa in ay maanta wax badan maanta diyaar inoo yahay inta kalena ay noo qabsoomi doonto haddii la yiraahdo oo waliba ugu muhiimsan draafkiisa oo ah xeerkii inuu inoo iman doono shirka xiga haddii la yiraahdo saddex bilood ka bacdi waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waaxda aan ku hambalyeynayaa waxaanuna ku jirnaa waxbarashadaynu ku jirnaa horumar baynu ku jirnaa isbedel baynu ku jirnaa dib u eegis baynu ku jirnaa hawsha haysaanna ha ka daalina waan hawl cusub oo waji cusub oo aan wasaaraddu dee hore aanu jiri jirin ayaynu maanta bilownay way kirkir badan tahay ilaa aynu dariiq saaniya oo toos aynu qabsanaynana waxaynu marba aynu ka gudbaynaa waa caqabad baynu ka gudbaynaa idinkuna u dhabar adayga. waaxda xanuunada maanka ayaa intii ay jirtay waxa u qabsoomay tayeynta adeega caafimaadka ee gobolada tayeynta xarumaha cilaajyada daaweynta iyo quudinta bukaanada xanuunsanaya ee lagu hayo xarumaha daryeelka caafimaadka kor u qaadista aqoonta shaqaalaha caafimaadka maanka samaynta wacyigelin joogto ah oo bulshada lagu fahamsiinayo habdhaqanka ugu habboon ee ay u baahan yihiin dadkeena maanka ka xanuunsanaya kormeeridda xarumaha lagu daryeelo bukaanada qaba xanuunka maanka ee lagu hayo goobaha gaarka ah dhisidda dhismayaal cusub oo lagu daryeelo dadka qaba xanuunka maanka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeysay ahmiyad gaar ah siinaysay daryeelka iyo xanaaneynta dadkeena xanuunka maanka qaba iyada oo sidoo kale barbar waday tayeynta iyo kor u qaadista xarumaha caafimaadka maanka ee dhammaanba gobolada dalka kor u qaadista aqoonta shaqaalaha gacanta ku haya xarumaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga ah waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi warbaahinta qaranka magaalada Hargeysa.